inuu xafiiskiisa esiyigu ku baxo oo u is yidhaahdo dadku waa kula mida mid habartii docdeediyo degelkay ku noolayd daruuruhui ku hooreen dad ba wada hel moodo

واقع سومالي كتاجن هذين غطوا سحر بركة معيشة بركة يا أبارها أصان غنودي حكومة هاد التلدة هاي صح يوم جنان تيدا يك هذا الآن تواقع أي مكتاجن سدينه وده أجن هاي بولا ليال وحشرتا شعب كسومالي لان وحقوق أن أبارة ضد يدو يوم دينا مشرتو li-aanoo taas beddelkeeda waxaa jirtooo kale in dadka qaar ay abaarahaas u dhimanayaan biyola-aan iyo baad la-aan sidaynu ka wada warqabno xukuumaddu waxay diyaarinaysaa barnaamij ay u bixisay barnaamijka itusoo hitaabsii oo ah barnaamij ay ugu tala galeen inay shacabka abaareysan mashaakilaadkiiyo dhibaatooyinka haystaan ay ugu beddelaan indho sarcaad kaasoo ah iyo brobagando waxaanu soo jeedinaynaa xukuumaddu inay shacabkeeda u tudho ay u soo jeedsato oo ay isha ku hayso sixir bararka taagani wuxuu salka ku hayaa shidaalkii oo qaaliyoobay taas waxaa sabab u ah qaaliyowga shidaalka shirkad trivagora oo ah shirkad ku sifaysan corruption iyo musuq maasuq shirkaddaas waxa si gaara oo kooto loogu xidhay haamihii shidaalka shirkadaasi maadaamu monoboli noqotay oo iyadu keligeed ay gaaru noqotay shidaalkii waxay sababtay markaas in dadkii kale ee shidaalka iibin lahaa ay iyada keligeed kooto loogu xidhay kootadiina waxay sababaysaa markaasi in iyadu laga qaato waxaynu ognahay shidaalkii wuxuu sababay cuntadii buu sababay oo wuxuu sababay basaskii buu sababay mar kastoo shidaalku qaaliyoobo baabuurtii iyo gaadiidleydiina rickii way qaaliyeeyeen cidda culayska ku dhacayana waa shacabka taa bedelkeeda markii shidaalkii qaaliyoobay maceeshadina way qaaligarowday waayo cid kasta oo samaysa amauntomwa kst hidaallagama maarmaweyan marka waxaan soo jeedinnaa in shacabka loo turo cidda culayska ku dhacayana waahacabka golaha wasiirada waxaan usoo jeedinnaa maadaama abarban ay jiraan inay mushaaharaadkooda uhaneeyaan oo ay ugu deeqaan dadka abaaruhu saameeyeen ee dhibaatadu saamaysay ee dad iyo duunyaba go-day xukuumadduna way iska indhatiraysaa dadka abaaruhu saameeyeen inay ka hadalkeeda waxaa kaloo dhaliil wenu soo jeedinaynaa ninka ah hayadda aafooyinka guddoobiyaha oah faysal sheekh oo aada moodo inuu moogan yahay dhibaatada taagan iyo abaaraha dadkii ku dhacay waxay ahayd maadaama kaydka raashinka loogu tala galay markay masiiba soo timaado inuu dadka loo gargaaro oo loo tago oo loo geeyo dadkii maanta iska daayey dadkii waxay cunaanna ma hayaan abaaraa dhacay raashinkii ma hayaan biyo ma hayaan baad ma hayaan dadkaasi gurmed bay u baahayen xukuumaddana iyadoo so, mas-uuliyaed ka saarantay inay dadka u tagaan duruuftoodiiyo waayahoodiiyo naftoodana ogaadaan somalilan maanta dhibaatooyinka waaweynayna haysto waxaa ka mid a dalkiina sicir barar baa loo joogi la-yay magaalooyinkii oo sixir barar iyo maceeshad barar ayaa loo joogi laayay miyigii iyo meeshii loo bixi lahaa ee xoolaha iyo waxaeye baadkiiyo biyihi lahaana abaar baaba loogu bakhtiyaya xukuumadduna way iska indhatiraysaa waxay ku mashqhuulsan tahay wax aan shaqadeeda ahayn ooaan hadda taagnan ba xukuumadda ku mashquulsantahy xukuumaddu waxaan usoo jeedinanaa shaqadaa inay gartaan oo dadkaas u idman ee cashuurtoodii la ururiyey inay u geeyaan oo loo tago waxaynu ka warqabnaa labo maalmood ka hor madaxweynuhu casuumaddu sameeyey laba boqol oo kun oo door lacag ku dhowdhowbay ku baxday lacagtaasi waxay ahayd in dadkaa loo geeyo oo biyo loogeeyo oo laga war hayaabay ahayd sidaynu ka wada warqabno golaha wasiiradu waxay ahaayeen kuwii mushaaharkooda u jari lahaa cashuurta dadka laga soo ururiyae dib ugu celi lahaa oe odhan lahaayeen waxaan mushaaharadeedii u hanaynay inaanu dadkaa abaaraha iyo biyola'aanta ay hayso ayaabaanu u haneynay inay dhaahdaanbay ahayd taasina way seegtay waxaanan ugu celinayna aan usoo jeedinaynaa annagu haddaan axzaabta mucaaradka waxaanu diiradda iyo tooshka ku haynaa waa dhaliilihiinna dhaliilshanna waa dhaliil muuqataa waxa weeye waaberisacaba laguma qariyo war dadkii ku noqda oo ka war hela oo biyey u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin berin cod baad ka doonaysaan weliba kaaga darana dadkii intaad wanjasheen ayaad kulmiyow hafarteen ood tidhaahdeen barnaamij layidhaahdo itusoo itaabsiy oo niman dhallinyaraa intaad lacag ku kharash garayseen on millian dollar ku dhadhow baad tidhaahdeen intaad video ka soo duubtaan iskuullada iyo meelaha miyigae biyola-aantu hayso abaarta ha duubina e waxaad soo sawartaan dadka xafiisyada ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta soo duuba welibana dhakhtarada sida xaqiiqadu tahay ha u soo duubina ee meelaha ga wanaagsan ee quruxda badan leh xafiisyada noosoo duuba oo isu soo itaabsay baad ku qorteen war caqliyada maanta dalka ka talisa waa caqliyadda garoonka kubadda cagta ee gobolka sool intay soo duubtay garoon yaro kii brivat-ka ahaa rooga ahaa inta soo duubtay tiriwa i tu soo itaabsiya iyada oo laas caanood iyo togdheer iyo sanaagna iyo saraarna biyola-aan iyo baadla-aan loogu baktiyayo oo dadkiiyo xoolihiiba uu bakhtiyayaan caqliyadda maanta dalka ka talinaysaa waa ta ina leh wasiirkii ganacsiga oo shaqadiisii ku fashilmay oo halkan jooga oo intuu wasiirkii looga baahnaa inuu ku kor joogteeyo macieshada iyo shidaalka iyo nolosha guud ahaa suuqa wasiirkii looga baahnaa inuu marketka dul istaago oo uu duruufta iyo danta iyo xaalada soo arka la doonayay ayuu wasiirku xafiiskii buu fadhiyaa ec baa ku baxaya gaarigu ataana waa siddeetan kunoo dollar gaadhigiisaa siddeetanka kunoo dollar haddii la iibiyo dadka abaaruhu naafeeyeen ee masiibooyinku haleeshay ee dad iyo duniyo baad iyo xoola aan midna hayni

حل جودش الآن أي وزير كاس كوسنتي وزير وحو كو وحكوسن هاي حل جودش الآن حل كلو جب هاي هاي شغل كلو مين أدران إنه حفيز كيس إيه سيو كبحو أو يصير هذا دت كوا كلو هذا ميت هبرتي دعدي دي تقل كي كنا كهارن دت بود هل ما ده تادو الرعب يتري هدو وزير كوسلي هاي سدنا دقوا تحت كتشوكتو بعدت كوا هاي وزير دت يدو شرتو way baxday waxaa kaloo is-u soo jeedin lahaa wasiirka biyah ood moodo inuu ku mashquulsan yahay xafiiskiisa iyo bayjajkiisa iyo xafladaha magaalada inuu ka qayb galo uu ku mashquulsan yahay wasiir shaqadaadu ma aha inaad hoteelada intaad microfon qaadato aad ka hadasho laakiin shaqadaadu waxa weeyaan dadkan biyola'aanta u dhimanayaan ee haraadka u dhimanaya eed beri adiga oo cod ka doonaye ku noqon doonto inaad utagto duruuftooda dantooda iyo waayahoodaba inaad hoos u eegtaabay ahayd maantaoo kale shacabku waa kala garanaya qofka danta dadka u ah ee nasteexa u ah ee u damqanaya ee sida aan u hadlayno uga hadlaya iyo dadka iyagoo shalayna u codeeyey codkoodiina siiyey maantana lal odrhan la-yahay war maxay ku sugan yihiin dadkii waxaan u soo jeedinaynaa booyadii biyaha ahayd i lixdanka kun ahayd maanta siddeetan kunbay maraysa baskii labada kun lagu raacayey saddex kunbuu maanta maraya qofkii suuqa joogay ee dhibtaasi haysatay ee dhibtaa ka damqanayna waa danyaraha iyo shacabka weeyaan cidda maanta loo baahan yahay inay dantan iyo duruufahan isdul saaran wax ka qabataana waa cidda xelka haysa shacabkuna way garanayaan dadka aqoonyahanka intellectualkana way garanayaan se waxaan u soo jeedinayna madaxweynahana madaxweyne doorashada xilligeedu ku qabo shantii sannadoodee lagu tijaabiyey shantii sannadood waxay kaaga dhammaadeen annagoo dhaliishaadii tilmaamayna

anagu waxaan leenahay war arinta sidaas ku fiicanta idinku kuma fiicnidaganoo jawaabtaan waxqabad inaad ku jawaabtaanla taaban karo ayaa lo baaaaad aauga xunahay uruuaha gobolada haysta aaatan gobolada bariga duruufaha ka taagan hadda w duruufo aan isa laga qarsan karan nink nee dareeraen maanta inaa wa jirin biy mahaan baad ma hayan waaanu u seegauumada و يد دو يدي كيدا صارنت. كلكم راعة وكلكم مسؤول عن رؤيتي قف كستوى مسؤول مسؤول حكر وحكي هاي إدى الراعي بمسؤول مدح وينو ودنكم مسؤول كي وسيركو استيوشا كاو قابل سي هاي هاي قابل هاي أي شقد حلو هاي مركا وزيركو إلو راهضة، وحرام قبطي، نقبطي يهودي دروف waxaad mooddaa xukuumaddu shaqadeedii iyo actifitygeediiba inaanay caasimada dhaafsanayn waxaan usoo jeedinaynaa marka kan war waxa laga qabto war dalkii xaalad adag buu marayaa xaalad aan u baahnayn ka hadal ee wax kaqabad ah ayuu dalkii maanta maraya waxaan usoo jeedinenaa oon usoo jeedinanaa war caqligu ha shaqeeyo war caqligu ha shaqeeyo dadkii meel adag buu marayaa maceeshadii meel adag bay maraysaa shidaalkiiodkoota uga xidhay hirkada trafi gursglafteed meel adag buu marayaa noloshii dadku meel adag bay taagantahy miyi iyo magaalo labada midna isma dhaaman labadiiba dadku baabaa buu taaganyahy dadkanna idinkaa u dhaartay kitaabka jaamacaana waxaad gacanta u saarteen dadkiio dalkabayna daacadu noqonaysaanbaad mas-uuliyada qaadeen tad gacanta saarteen waa taa waxaanu idiin soo jeedin idiin sheegana war dadkii ka war hela war dadkii ka warhela maanta intaasu waraysigaygu ku kooban yahay amu amai aratwawacmagaargs